makiinadii si fiican loo dhisay waxbaa kala wareejinaya habase noqotaba. Marka problemka tigreega sidii loogu talagalay iyo siduu isku bedeshay uu tigreegii usoo kacay iyo markii dambe Maraykankii iyo Yurubkii oo markii hore aabiye la jiray oo markii dambena daaqada ka tuuray amxaaradii ay Maraykan iyo Yurub ay jeclaayeen oo markii dambena ay daaqada ka tuureen. Marka hawshu marka halkaa markay mareyso problemka markaas waxa weeyaan sidee loogu adkaan karaa Tigray. Waa mid Yurub iyo Maraykanna waa la kala dhintay, Eritreana waa la kala dhintay, Eritrea iyo amxaarnimanka saacaddan la hadlo way kala dhinteen, amxaare dhexdoodii Faano iyo amxaaradii way kala dhinteen, oromadii iyaduna way kala dhinteen oo oromana way kala jabeen, ya oromadiina way kala jabeen. Marka horta Ethiopia saabay u laaqantay. Aan xaggeeni soo galna marka waxaan u maryaa si fiican badii fahanteen. Marka taa maxaan uga jeedaa? Haybadan uga jeedaa haybada Ismaaciil Cumar Geyle. Marka taas yuu Faransiisku doonayaa iyo Ismaaciil Cumar Geyle iyo madaragta Ethiopiaanki madaragta oo deed islaantan ay ku daba jirto in ay haybada ay ka gaarsiiyaan. Marka problemka marka inuu Cumar Geyle maxaa hortaagan haybada waa mid horta dhaqankii baa jira oo dhibaya kow, labo waxaa dhibaya madaragtay ummaddii oona bislayn oo cilmigii islaan lagu qaadan lahaa aanan gaarsiinayn, saddex ummaddii oo gaajoonaysa oo baaba'day, afar dalkii oo laga dhigay maarata dal madaragtay baaba'a iyo dad ajnabi uu maanta u talinaayo, lix dalkii oo madaragtay la boobayade caddaan. Marka problemkaas markaas in Cumar Geyle markaas dhib baa marka haysta waa midoo waxau kalo madaragtay uu ka aamin baxay ilaa iyo qabiilkiisi ha qabiilkiisii maanta u adarkaysin Jabuuti waxaa ka taagan dee qabiilka loogu necab yahay ee la leeyahay waa laga aargoosanaya waayo waa mamaasan mabeeman isku shaqaynaa. Ha qabiilka maanta nacaybka loo qabo iyo la doonayo maaragtay in laga aargoosto de waa mamaasan. Okay, yaana geliyey de inuu Cumar Geyle geliyey inuu qabiilka mamaasan isagoo markii hore soo geliyo reede madax baa naga dhigaya dhulkaad haysanaysiin ninka maamulaya haye maamulka iyo madaxnimadii uu dhiibay mamaasanka waxa weeyaan khaladaadkii baa dhacay. Wuxuu ku sii dhacwatay inuu ajaanib kale intuu keeno uu dalkii ku baabiyo. Marka almeeno hadduu mamaasan ka faa'iidaysan lahaa, hadduu mamaasan dhulisan lahaa, hadduu lacag samaysan lahaa, haddii Geerisa Bulaxaar isheeg muxuu ahaa in lugahaya hadduu dhisi lahaa waxa lorina wardaniyo mamaasankii Jibuutiade faa'iido keenay. Waa maya lacagti Jibuuti Hargeysa lagu dhisay, lacagti Jibuuti Baris baa lagu dhisay, lacagti Jibuuti Dubi baa lagu dhisay, lacagti Jibuuti waxaa lagu dhisay meel kale. Marka problemka marka wuxuu taagan martaade isagii laftigiisii siduu doonayay way u socon weyday. Laakiin haddana imika wuxuu leeyahay mar haddii aan mamaasanan u dhibinna ina mamaasanna boqol nin oo mamaasana yuu ku wareejin lahaa uu deed hadduu karaayade moogta. Problemka wuxuu taagan maratay anigoo haddan wax wareejinayo iyo shalay in Cumar Xasan Guulaaduu wareejiyey xoog baan ku qabsanay. Okay, erida anigu faraskii waa kaas waa diyaar, banaankii gadadina waa diyaar, macnaheedu ninkii doonaya iga qaadan karaya hayse soo caddeeyo umaa ilaa lumerit Ismaaciil Cumar Geyle inuu caddeeyo uu yiri xoog baan ku haystaa dalka, Faransiisna wuu garab taagan yahay, Ethiopiana wuu garab taagan tahay. Waa mid laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay Ethiopia gubanaysa. Ha Ethiopiadii iyo qorshihii uu diyaariyey iyo qorshihii islaanta Sahle Work uu la diyaariyey inuu haybada soo dhigo waa tan gubanaysa. Marka problemka wuxuu weyn yahay ya toujours le grain de sable moteurkii iyo wixii la dhisay waa mid kalena ogaada balaan kastoo la dhigo ragga maaragtay dagaalada diyaarinaya, dagaal kastoo la diyaarinayo, wax kasto project kastoo la sameynayo yaa toujours mid baa jira factor aad gacanta ku hayn baa jira wakiilahay. Laakiin de Faransiisku muxuu ugu yeedhaa le grain de sable anu deed muslim baan ilaahay baan garanaya, ilaahay baan aaminsanahay, waa ilaahay
waa takilaate oo markuu doonana ogolaanayo markuu doonana daaqada ka turayo marka problemku waxa weeyaan in Cumar Geele iyo islaanta madaxweynaha Ethiopia iyo Abiy iyo waxaan oo dhanba qorshihii way diyaariyeen ha qorshihii la isku bedelayay iyo ruwaayadii waa la diyaariyey in Cumar Geele aniga nila maaratay rag ma maasana oo Jabuuti oo qolo walba leh oo ma maasana dee mid uu u dhiibo ma doonayo uu ka cabsoonaya ma aaminsana ma aaminsano inuu ku shaqaysto inay u noqdaan addoon ay uu meelo ku diro uu wax dilayra uu wax qabteyra uu wax googooyra taas waa xariif laakiin inuu madaxa jaamac Cali Jaamiciyo kii kale boorka istiyo maxamed Cali maxamed Jaamaciyo xasan madoobiyo inuu ka dhiga madaxa madaxweyne ma doonayo ma doonayo inuu inimadooda iyo ragooda inuu dhiibana ma doonayo ma aaminsana marka kaartada u dambeysay maxay ahayd laba ahayd aniga inay sheegay waa haybado kow marka hore waa Idris in Idris maxaa Geele Idris Cumar Geele Geele Idris Geele waa Idris walaalkii Ismaaciil Cumar Geele wiilka u dhalay Geele ee madaxtooda ee jooga marka wasaaradda arrimaha dibadda inuu ka dhigo kow laakiin brioriteega muxuu ka horreysiyey haybada isagii way noqon weyday oo isagii wuxuu u dhigmayaa reeri kale ma maasan marka gabadhiisi haye okay gabadhiisi waa gabadh waana ciyaara suuqad oo waana ka aragnay waxay maamulaysa ma jirtee waa ciyaara suuqad oo noloshidaaba la arkayaa walaasheed iyada hooyadeed reerku inuu ciyaara suuq yahayba wadarkiisiin inay ciyaara suuq ku dhex jiraanna waa arkaysiin marka problemku marka waa reer isaga wuu dalooshan yahay waana mido forokunet nisodosi iska anakuna ciyaara suuqin baanahay anakuna reer Jabuuti ciyaara suuqin baanaho oo dee waxaan aaminsanahay iyo waxaan doonaynaba maba kala garanayniba oo dee aniga nishiga hore nigeeri adduunka lama arag dad se reer Jabuuti u dhaqmaya iyo madaxweyne isku sheeg ilaa halkaa gaadhay oo ilaahay waxa sameynaya marka problem marka waxa weeyaan en face de lui waa ummad baabaday oo dhulka la dhigay waa ummad maarka miskaxda laga dilay waa ummad la dhaqan rogay waa ummad fusuq lagu baabiyay waa ummad dhiiga daroog loo geliyay oo qaad leera oo alkohol leera oo xashiishadii iyo shiidkii wuxuu dhalogay waa ummad shan iyo afartankii sanoodba laga shaqeeyay in la baabiyo laakiin in madaragtay lahoodga MHJ Maxamed ina iskay low taas inakeeda nagii beendaacaad sheegaysaadhe wax weyn ili malad montal sitaa malad montal marka way garanaysa marka taas dadka durmaanka loo tumayaa kaaskii looga labada uma kaartaday u dambeeyay ciyaareen waxa weyn waa Geele Idris Geele iyo Haybado waa labadaas wax kaloo u haray ma jiro wax kaloo u haray ma jiro anaa nee sheegay marka problemku waxa weeyaan khadarna way cabsoonaysaa Ismaaciilna wuu cabsoonayaa marka problemku wuxuu ka taagan yahay reerkan mamaasan Britole sidee ku bixi karaan ay ku badbaadi karaan tutla question ila marka taaba keenaysa sanii u sheegay ciyaarta inuu Cumar Geele ay wadaan iyo khadra okay mucaaradkii waan soo gelinaynaa maxamedku waan diibnay wax waan seenay kuwana waan ku shaqaysanaynay waa mid kuwana waan soo gelinaynaa oo kuwa soo galaya warku wuu cad yahay waa Daahir Axmed Faarax ninka abtigay horta wuu galayaa laakiin galitaankii isagiibaa maaragtay kubaddii kolba dhinac u tuurtuuraya oo cabsi iyo soo galisay sheekadaas waa taa Franciskina lugta uu kula jiraa laakiin maxaa kharibaya waxaa kharibaya isbedelkan ka socda geeska habrisku wuxuu Francisku wuxuu ku dhisan yahay bidun laanti waa Ethiopia Ethiopia haddeena jirin raggii Franciska aaminayay Jabuuti waxba kuma soconayaan hortaas way caddahay lugtii Franciska ahayd Jabuuti joogtay
iyo geeska way leglegaanaysaa. Ninka arkaya maanta afgembiga ka dhacay maalka Burkina Faso, ninka uu Faransiisku u dhigay magaciisa baa iga baxsanay, waa kala cunay. Marka Faransiisku waxa weyn ilay kalka shows waxbuu ku yahay geeska Afrika, Djibouti, Ethiopia. Ethiopia pourquoi? Ethiopia wuu ku shaqaystaa haddeed oo waa waardiyaha maratay Faransiiska u jooga meesha. Faransiis maaha ciidanka Faransiiska horaa loo cuni lahaa oo horay ka bixi lahay meesha. Taas hadal ma jiro. Ayo ma Faransiis iyo Ismaaciil Cumar Geele riwaayadaas way dhammaatay. Iskay loo taas sheekadaas waan ka daalnay. In Cumar Geele iyo Faransiis baa haystaa, in Faransiiska uu naciyay Ismaaciil Cumar Geele, waxaas sheekadaas kala iska dhaafay sheekadaas. Waa mid marka problem marka kartadu in Cumar Geele aanay dhisayaa. In Cumar Geele waxa weeyaan waa inuu horta soo geliyaa rag, waa inuu sheekada uu ka dhigaa wara. Anagu markaas sheekadii ma sii wadi karay, transition baan doonayaa, waxbaan meeshii ku sii hagaajinayaa, laba sinood baan sii joogayaa, kadib waan bedelayaa. Problemka marka waxa weeyaan horta waxaan uu maratay uu ka sii cabsoonaya ragga uu doonayo inuu soo geliyo, horta waa inuu baabiyaa, dibadna waa inuu ka baabiyaa, gudahana waa inuu ka baabiyaa. Na daaraa mifara markuu soo galo emerdi markay soo gasho de way baabaday. Waa USNBC, waa Ismaaciil Geed Xareed iyo sheekadii aadan war waayadoon. Okay, taas ninkii isheeg daarax nifaar cabtigay cabsidaas way jirtaa. Maxamed Kadhacami isaguna wuu ku jiraa, laakiin isagu waa dhunuqaataas oo aniga nin sheegay nigeri waa fruit cut oo iyaduna soo galaysa. Taabaa keenaysa maaragtay shardka markay leeyihiin yarkiraaye kabtankii Cumar Xasan markuu leeyahay transition baa jiro, annaku waxaan doonaynaa transition oo waxaan la galaynaa je parle du MRD le parti politique. Mais écoute, partiga sheegaysid iyo le parti politique il n'existe que sur le papier. Marun baan kuu sheegaa abtiyo misabeen war wax parti la yiraa iyo wax mucaarid la yiraa oo Djibouti jooga ma jiraabti. Taa iska ilooba riwaayadaas way dhammaatay. On a rien à foutre. Waniga nin sheegay nigeri marka war Ismaaciil Cumar Geele Djibouti markaad la joogtid abwaad dhiman, abba xabsigaad gali, abba madaragtay in waad baxsan, waaba intaa. Waad dhiman, abba xabsigaad gali, ba shaqada lagaa eriyey, abba waad baxsan, waaba intaaba. Marka iska ilooba anaa nii sheegaya wa wallaahi oo billaahi oo tallaahi baa nigu dhaaranaya, wallaahi baa nigu dhaaranaya wa magac ilaahi wax mucaarid la yiraa oo Djibouti ku nool iska ilooba taas oo shicibka mucaarida. Marka runta nii sheego barti politigo mucaarida ma jiro, waa fataal iyo fataal suraac, waa la isku wada dhex jiraa, waa lawala shaqaysanaya. Laakiin shicibka mucaarida, shicibka waxnacay, shicibka baaba'ay, shicibka maratay inuu qarxa ay qarka u taagan yihiin. Laakiin shicibkii intuuna qarxin wuxuu doonayaa leadership buu baahan yahay, leadership buu baahan yahay. Okay, problem marka wuxuu ka taagan yahay in Cumar Geele hadduu dhigaayo haybade oo imika maaragtay shaqadii wada, imika hawsha shaqada Djibouti waxa wada waa haybada wada, waa mid Ethiopia isku hadlaynayay waatin ololeysa. Tigray iyo Oromo markay Baritula yimaadaan inuu Cumar Geele iskuma hadlayn karo oo uu ogyahay wuxuu geystay isaas Afurkin isaas leeg isaguna wuu gubanayaa. Marka inuu Cumar Geele markaas maxaa u dana marka waxaa u dana intay Ethiopia intayna maragtay isbeddelku yimin waa inuu dhisaa dowlad cusub iyo remaniement ministeriel iyo consensus iyo riwaayad waanu akhriyaa. Aan dhawayd markaan maqlay rag isku sheegaya siyaasiin qaar ka mid a oo dadkeena reer Djibouti in Cumar Geele loo yeedhaya oo dad iskugu yeedhaya in Cumar Geele madaragtay Cafar iyo Ciise iskugu yeedhaya waa mid waa karta meesha taalla. Ha, waa karta meesha taallo waa tuu doonaya inuu ku dhawaaqo. Laakiin waxaa isqaban la ay shacan kaga dhawaaqay jabhad baan sameeyey Ciisa oo Canfar la dagaaltamaysa
محمد كدعامي يكو عامسن مركا محمد كدعامي سوى وا وا لونترن كي لبوتبوتسين يكو بلا تورتوراي ومرنا فرانسيسكو هذا الكلي هي مرنا مارتي كو غودا كو جيراي هذا الكلي هين ورتو واكاس اوكي مركا عيارتو مركا وحي تاغنتاي دغال ما بلاوي كرا حدغال ما بلاوي كرا محمد كدعامي ما سمين كرا شكدي فروتكا تي بريغورا دعدي او عفرت ايرترينتا لويرو يا عفرت مارتي ايتوبيانتا لويرو كالي عفري عيسى دغال لا غلينا اسماعيل عمر جيلان دغال لا غلينا ان دغال كا غلنو اسك اوجوردي لي زافار دي ليريتري سون ما امني كرايان محمد كدعامي عفرت ايتوبيا جوكت ما امني ان محمد كدعامي اي وخي لا سوده قولن اي غدافه سوده كنول مارتي بلجيك يو فرانسيسك انغا waxay ugu tahay shirkadaas way dhamaatay amfarta eritrea way ka dhirigsantahay mucaaradka ka dhacay ee jibuuti ee mucaaradka ka cagabada way ka dhirigsiin amfarta etiopia way ka dhirigsiin iyagu waxay sugayaan amfarta eritrea iyo amfarta etiopia waxay sugayaan ragii laga laayay ee fruitka lagu dilay ee dhabarka laga toogtay ragii la qaaday ee zakaria meeshu ku sugay loo geeyay pekanof ee ubu loo geeyay ee uta loo geeyay kulan ute ragii maartay ee loo geeyay maartay pieshka ya ee afarta la galnay afar way suweysa afar way suweysa ha oo dhimashadii ragii la waayay famiyashoodi eritrea iyo etiopia aniga igu yimaadeen maartay ay saacita aniga igu yimaadeen maartay lugaya igana abdullah dabarkale سلطان عبد الله الدبركالي رجع يجي النقد انتي فريد كوحبات كوكتي محمد كدعاميو يو احمد دينيو محين نوغا امسين وقول كيف لي محين نوغا امسين ميت كيجي من نسيان عروت سيودتي من نوشيغان دي جوجي من نسيان وحبا والسيلونس راديو والله امسي عفرتي توبين والله امسي عفرتي اريترين والله امسي محمد كدعامي نواكاس محمد كدعامنا واكاس العركية الدنيا محمد كدعامي عركية الدنيا الواكاس إتوبيا صغره إتوبيا صغره ولو يهدنا مارت عفرتو مركي قاركود مركي قاركود أنفهمي لاي عدو قوغو ينك بابي يكو أركايا ويهدنا اسكا قرمران لكن سي I don't think so إنو كدعامي هذا إنو جيبو إنو إتوبيا إنو صغره أيو taas ilmeeko eritrea uu taga oo nabadgudda eritrea uu ku xidhan yahay oo uu taga oo deed halkaas dictator ba ka joogo ku shaqeysanaya laakiin anfar iska dhaaf dictator ba ku shaqeysanaya laakiin anfar soo raacaysa oo halgan jibuuti ciise dagaal ku qaadaysa taas iska ilooba wax soconaya marka broonkaas marka xogeen in Umar geeli waxaan ciise uu naay عيسى وون عي منا عرك كرايو وامدو تي شالي دعدي فريد ان يو فريد دو يو سوكا عاي عيسى وعيسى وسوكا عادي شكرا سوى دماتي عيسى دنبو سوكا عايا و انو عمر جيل او سوكا عايا وابين كي حالتي وامد عيسى انو سوكا عو ان ليرا حكمك عفر باقبان ايسا اي ستي اي سوكارة اي lugaya iyo bulhaar iyo geerisaba soo gaara was waamid waana talawado imaka watan doona in aan nila wadaago ee ku saabsan in ku saabsan arimaha ka socda maaragtay in isheeg in qoraalka ay qoreen maaragtay qoloyinkan maaragtay ninkan saaxiibka ee abtigaa maaragtay ee karsiida tv ha qoraalka ay qoreen ay leeyihiin afar ba madaragtay